dhakhtarkii Cumar Dhuula la wada yaala way adiga horta dhakhtarka wali ma gaadhay qaliilo waxay gashaa meeshii yaradee lagu falxalanay ay dul tagtaa way soo foolqataa markay meesha dhex timaadeen intii aragtana way ooydaa way noqotaa intii saaxiibada loo yeedho mise ku tiri wax samaysaa iga kaxay meesha iyadii baa soo hadhay iyadiina u shaqeeyay saddexdii reerkii saddex qof uga shaqeeyay way xaragadaadii waa baaba dhanka maray xasaradaadii xira madhanadaa jooga xubbi cidi ku siin mayso xigso oo abaalkaagii ku xayiray la sheekayso cid ku jeclaanaysoo dambe ma jirto muunadii haweenkaay marla arag xariiraay muraayadii qalbigii iyo maya dunida nuurshaay waaw haye hada kor waxa dhacday habeenada kamida ana shaqada TV ka soo baxay baan inan ba kulanay dhaweeyaan ana sugay gaariyaan marka raaco dabadeetana waxaan ku rumaniyo gaariyaan sugay batay walaal ma igu bi karto way salaam xulwaba ku doonayniyo hay mana dhaweedo warbaahinta isaga laftigiisa way mana dhaweedo warbaahinta warrantay waa ku daawaday hay dabadeetana waxaad ka warramaysay qiso jacaylo inaan ku dhacday oo tugaan uga samaysay anigana taa mid lamida bay ugu dhacday way dabadeetana ii warran maxaa ku helay xuguuniyo gabar baan xiriir lahayn muddo ayaan xiriir lahayn dabeetana saan u xiriiri jirnay si wanaagsan baan isku baranay si wanaagsan baan isla jaan qaadnay nolosha wax wanaagsan markaa ninkaas wuxuu ii sheegay inuu elektrooniga markaa ka shaqo bilaabay way elektroonigan ka shaqayn jiray buu yidhi hadba moobeelka soo baxa u gee hadba waxa yare nolosha waxba kolba waxbaan ku caawinay ku taageeray nolol ahaan markaa hadiyad ahaan buu geeyay nolol ahaan wiigeera hooseyso ana haddee dhaqaal ahaan ana ka yara buurnaa buu yidhi dabeetana waxa dhacday buu yidhi inantiisaan xiriir wanaagsan u lahayn si wanaagsan u xiriiraynay baa aragti ahaan bay ugu tiri nin waxaan doonayaa inaan shaqaysto markii hore waxaa ku tiri walaalan shaqo u raadinaya ayuu yidhi ninkii waxay la yara qurux badnaan weyday markay dhowr jeer ku celcelisay waan yidhi war heedhe ninkanna wuxuu ii sheegay inuu nin bulshaawiye hawaana ka muuqataayo markuu anigan isoo badagalayba ma dee ka dareemaya wuxuu niman saaxiibanay baan la hadlaa waxaan ku inan baan doonayaa aan wax isu nahay inaad ii shaqaalaysiisaan inankii waa layga aqbalo waa lay shaqaalaysiiye dabadeetana waxaa dhacday meesha ninkaasi lahaa igu nin kalaan u baahanay ninkaadii keentay waa nin aamina waa nin ehel cibaadaa dabeetana wuxuu yidhi waay inantii buu ku celiyo niyo haadhe ina kalood walaalatiin ma jira niyo aabaame maalmo dhow shaqayn jiro shaqadii iminka aan qaban dee haddaba aaba ma u geynaa dee waa caadiyo aaba barnigto aaba inaan wax wada baranno ilama odhan karto inaan wada haasawnee ayaana aaba ayaa doonaya aaba in meel shaqa kugu daro odaygu waaba aqbalay shaqadii labadoodiiba waa geeyey iyadii baa soo hadhay iyadiina u shaqo geeyey reerkii saddex qof uga shaqeeyey dabadeetana waxa dhacday saddexdoodiiba markaa way shaqeeyaan laylatulqadar buu ahaa laylatulqadar la soo diray buu ahaa dabeetana wuxuu yidhi haasaawihii u sii macaanaaday farxad badan baan sii qaaday aniga waa iisii farxad laba jibaaro qofkaaga qof wanaagsan dee markuu yahay wax kastoo aad tartaa adigu dhinacaaga wax kastood bixinaysa wanaagun bay kula noqonayaan dabadeetana siday bahashu noogu macaaneyd ba inantii waxay bilowday gaabis telefoonkii 24 saacadoo lasoo wici jiray waa inantii shaqada la geeyey ilaa aabaheed ilaa walaalkeed shaqadii waa yaraa macnaha telefoonkii wuu yaraa wicitaankii waa hakaday qoraaladii ma jiraan fariinta 2 saacadood ama 3 saacadood ama 4 saacadood markay taallo ayaa laga soo jawaabaya telefoonna lama qabanayo wuxuu yidhi murakayagii iska qabsigaygii baa batay deetana waxaan ku ori buu yidhi isbeddel baan kaa yar dareemaya may isma bedelina caadi baane adigunba wax kuu sanqaraya adigunba doonaya de macnaha waxaan macquulahay wuxuu yidhi waay sirma qabe allahu sahana
meeshii buu maalin ka mida inamadii ina ka midu ugu tegayoo markaasuu yidhi ka waran hiblaayo say u shaqaysaa si wanaagsanoo dabeetana wuxuu ogaaday inantu inay horta inamadii meesha inan ka mid asxaab noqdeen inankiina inan dibadda jooga ayuu baray waa inanka asxaabta noqdeen baa inan kala sii baro dibadda jooga inan kala sii baray dabadeetana waxa dhacday wuxuu yidhi halkaa markaan ogaaday markaa inanku ii sheegay inanku ma ogeyn intan aanu keenay inuu xidhi naga dhexeeyo wuxuu haystaa inaanu asxaab nahay dabeetana waxa dhacday wuxuu yidhi sheekadii markaa soo ogaaday baan damcay inaan inantii ku idhaahdo dee hawshayni u isbedeshee soo bedelo bal qofkii aan aqaanay soo noqo dabeetana adigu maalin kasta murankii dee beritoole inta badan xidhiirku uu ku burburaa haddii hal qaladu soo noqnoqdo waxa fiican in mid kale looga gudbo dee qalad kale la saxo adigu la sixi kari waay adeeroo dhaltuma markii dambe liguri waryaha niyow 24 saacadood waxaad doonaysaa inaad ila hadasho kuwa doonaya markaa inay xidhiirka qofka ibni aadanka markaad u fiirsato kuwa doonaya xidhiirka ay nagala dhexeeya inay soo afjaraan maba waayaanba marmarsiiyo cirkaa dhulka noqday iyo maruu ku idhaahdo anigaa maxay ugu dhacay ma jirto saaxiibkeena jacaylkiisu waa tandhaaf sidaan halka hadalkiisa ka dareemayo dabadeetana waxay ku tiri niyo walaal ka waran haddaynu xidhiirkaba iska soo afjarno bahasha walaalnimo u rogano walaalnimay bahasha ku macaantee adiguna 24 saacadood aad doonaysa inaad ila hadasho haygaha ka dhow waa warcad wuxuu yidhi cirka iyo dhulka way ugu yaraadeen inta badanna qofku markuu niyow xaqiiq wuxuu jecel yahay wuxuu doonayaa waxaan uu dareemaya in lala dareemo in telefoonka laga qabto in lala farxo in lala hadlo in waqti la siiyo dee kuwa daacadaydiina haddaad dayacdaan carabta waxay tidhahdaa kuwa daacadaydiina haddaad dayacdaan oo aa waqti siin weydaan xaqiiq waxaa iman doonta amina ayaga ka dalbataan inay daacadidii noqdaan waqtiidii siiyaan qaliilo markaa maxaa ku soo duxay markii sheekada looga sheekada 2 maaso waa sheekadii igu horreysay 2 maasaa ka sameeyay oo xidhiidha sheekadu wii sii waday wuxuu igu yidhi adigu ninkii waan qaatay buu yidhi go-aan dee waxaa lagu yidhi labadaas oo kala gal waxaan ku yidhi walaaltinimada walaaltinimo bal waxaan u doorbiday buu yidhi si aan xataa bal arag iyo codkeedu aanu iga fogaan waxaan doonayaa balhaade inaan iska sii weheshado oo bal ugu yaraan ay intan wehelay noqoto 7 baan ku jiray haddaba waan cadhoodaa buu yidhi oo markiiba waan xanaaqaa waqtigaagu yar yahay dee walaal xidhiir nagama dhexeeya bay ku tira ninkii odagaa waxaa ku dhacay haddaba wuxuu yidhi haddaba waa raalli geliyaa waxaan ku dhaha raalli noqo waxaan diyaar u ahay iminka inaan sidii hore u noqdo aan dib uga joogsado wixii hore deetana waxa dhacday ninkii wuxuu yidhi telefoonkii baan haddana sidii oo kale wiigii xigiba haddana khilaafkii bilaabmaa waa lay wada masaxa waa lay wada tirtiray gebigaygiiba dhinac walba inantanay wuxuu yidhi markii lay tirtiray waan baadidoon tegay waxaan soo ogaadayba in ninkii dibadda la haasaaway nin dibaddaabay bartay la haasaawday show markay igu tiraahdo mashquul baanay iyo markay igu tiraahdo shaqadaa ku soo habsaamima telefoonka inaan kaa u saarnaa qalbigu laba uma qaybsamee dabadeetana fursadaha qaar ibni aadanku ma fahmaan qalbi ibni aadan oo jeclaaday inay wax weyn tahay inantii hablihiinana yurubiya laga raa lacag iyo meel kale waxa dhacday inantii nin yurub joogaba dee u muuqda iyo dee ninkaa dhaqaalana u haysta kowdhe lacagna waa haystaa oo wax yaroo ku filan buu haystaa yurubna waa iska joogaa dabadeetana inantii waxay tiri maxaad ku falaysaa bishii imsaad qaadataa buu ku yidhi moogta se tiriintaha maxaad ka hadlaysaa 2 jibaar anaa bil kasta kuu soo dariya iskaba naso haba tegin shaqo baa tegin inantii muddo 7 wuxuu yidhi markaan xaaladii ogaaday hawl kastoo ogaaday meel kastana layga xidhay
waxaan go'aan ku qaatay inaan horta hal mar anoo hortaagan intaan is hortaago aan ku idhaahdo niyo haadhe masaas adigu burburisay walaalnimadii iga tirtirtay jacaylkii u baabiisa deetana wuxuu yidhi waan waayaba meel fursadaan kala hadli karo hortaaga xataa dee meel kasta oon kala hadli lahaaba ila guriga ma tegi kara buu yidhi waan ka xishoonaya dabadeetana waxa dhacday wuxuu ii sheegay markaa xataa guri ay dhisanayeen iyagu ay lahaayeenoo markaa qabyo ka noqday inuu xataa dhaqaalaha qayb ugu ahaa inanta waa inantu dhaqaalaha inantaan u diray buu yidhi inantuna waxaan ku tiri shaqadayda ayaa abaalmarin ahaan leysiiye hadda waa wanaag dadban la sii dirayo ninkii adigu waxa dhacday markii meel kasta laga soo xirxiday ayaa muddo siduu siisaga jiray baa wuxuu yidhi habeen kasta waan werweraa habeen kasta salaatuleyl baan u kacaayo markaasaa waxaan idhaahdaa ilaahayow qalbigayga iga tirtir ilaahu iyadana cagahayga hooskeen dabadeetana markaasaan ninkaa markuu intaa macnaa ii sheegaya dareen ahaan niyaddeeda waxbaa kusoo dhacay waayo waan la dareemay xanuunku ninkaasi dareemay oo waxaan dareemay siduu ninkaasi daacadda ee qalbigiisa uga ahayd naftay uu wada siiyey gabadha rag iyo dumarna ibni aadanku xilligan hadda jooga in wanaagsan iyo in xun labadaba way leeyihin weliba doorkani waa halkii eestii iyo rugeenya qaadi jirtee doontii mixnaddaa istaaran adigu ereyadan kuu bilaabaya ereyada ninkii odaga ahaad ka samaysay ereyada markaa qisadaa markaa aad ka dhex samaysay kaaga soo dhex baxay qisadii oo dhan markaa ma waa intaa yare markaa uu intaa ii sheegay inuu aleelkii intuu kaco uu ducaysan jiray baa mararka qaar wuxuu ii sheegayna xataa wuxuu yidhi marna waan u duceeya marna waa habaaraa wax allaalaya waxaan ka idhaa baan garan waayaa dabadeetana ereyadanaan ka idhi noloshaa xor noqon maysid abidkaa xasili maysid xiqdina ka kori maysid intaad xiise beenbeena muddo dheer ku xaabxaabtay barashay ku xaal siiye aaminaadda xabsiga geeyey xeeladaadii way guurtay xulma tihid wanaag beera ka bogsaday xanuunkaagii xambaaroo nafsiga kaydso xilay ma noqonaysid xaragadaadii waa baabah dhanka maray xasaradaadii xero madhan adaa jooga xubbixidii ku siin mayso xigso oo abaalkaagii ku xayiray la sheekayso cid ku jeclaanaysoo dambe ma jirto meel adag baad ka martaye dareenka qalbiga ninkaasi dareemay iyo waxa uu ii sheegay unbaan la qaatay aaminaaddii buu xabsiga geeyey iminka markaa wuxuu ii sheegaya inuu xataa ibni aadanka kale aanu ku kalsoonayn aaminaaddii o dhan baa ka dhimatay xabsiguu geeyey saldhiga dhexe ayuu ku soo wax allaali wixii aaminaad la oran jiray waxa dhacday wuxuu igu yidhi muddo sidii markaan ahaa baa waxa dhacday social mediaha baa sawirkeedii iyo ninkii mehersadayba halkaa ka arkay waaba ismehersadeen waa u duceeyo waa haneeyey haddeer marwanin bay noqotay dabadeetana waxa dhacday wuxuu yidhi sidii baa ku kala faataxaysanay wuxuu yidhi waxaan soo ogaaday gabadhu daynay ninkan lacag iyo dee adduunku raacday wuxuu yidhi noloshaydii labadaa habeennimo baan go-aan qaatay ilaahay baan beriyey waan tala saartay shaqadaydii baan laba jibaaray haddeer anaa lay shaqeeyaa markii horena anaa shaqaalaha hadda anaa meherad le buu yidhi maasha allah waa hagaag gaarigaan watana anaa iskale alxamdulilah nolol wanaagsan baa ku jira dabeetana wuxuu yidhi markii ay sidaa inantii aan u soo habiliyey muddo 2 sannadood markii kasoo wareegtay baan habeenada ka mid a ayaan is aragnay dabeetana wuxuu yidhi habeenkaa sidaanu ku kulannay waa waxa dhacday wuxuu ku leeyahay inantan aan wada sheekisanayni inanay saaxiiba yihiin baa tidhi xafladii raac waa kuu sheeka boodee inantii waxa dhacday ninkii horta dibadda wuxuu ku wareeriyaa 2 bilood markuu joogo uu noqday sanadkanaa ku kaxaynaya sanadka dambaa ku kaxaynaya waraaqii baan soo diyaarinaya inantii meermeer niyajab bay kasoo istaagtay dee ninkana jacayl umay qaadine ee waxay jeclaatay waa Yurub dan bay ku gashay dantiina ma jirto dabeetana waxa dhacday
wuxuu yidhi inantiisa iyadoo iskaga niya jabsan baa habeenada ka mida iyadoo go-aan alla iyo go-aan ay qaadatala dee ninkay furna ma odhan karto bahashuna inay been cad tahay way arkaysaa dabadeetana waxa dhacday waxaan sameeyey wuxuu igu yidhi waxay samaysay inanay saaxiibiyiin baa u yeedhay oo ku tiri gurigan adiga iska dhex fadhiyayna mare xaflad bay geysay inan lagu soo dhaweynaya xafladdii bay ka qayb galeen moobeelkiibaa markaa laisaga duuduubay wax moobeelkii moobilada u dambeeyey inan baa markaa moobeelka saa wax isaga duubaysa inanta moobeelka wax isaga duubaysa muu ka yara dhaqaaqay muuqaalkii videoga iska duubaysa dabeetana waxa dhacday wuxuun bay aragtuun sawir nin iyo caruur iyo gabadh alla walaal inankan maxaa soo tihiin unbay tiri inanta mise inankan haa walaal waa ninkaygiiyo 6 caruuraan isu leena waaba gabadhii la soo dhaweynayaba gabadhii la soo dhaweynayay qalbada bash الله وانا نكيدي هاي والله وقصة عجيبة inantii maror dilaac sheeko la yaab la ka dhacday way ka yara dhaqaaqday way ku yara noqotay way ku dhaweysaa walaalo yara way soo yara dhaweysaa way rumaysan lahaday 6 caruuraan isu leenahay ayuu ka tiri muddo 8 sannadood 9 sannadood waxaan ka soo inay ku yiri ayaan isku qabnaa bay ku tiri markaa isagu marka hore wax caruurayo waxa uu sheegay ya reer xataa uu sheegay dabadeetana waxa dhacday inantii qalbiga ayaa laba kala noqday way ka dhaqaaqday biyo uma dhadhamayaan waxay tiri wuxuu ku leeyahay waxay gashaa meeshii yaradee lagu falxalanayay ayaa dul tagtaa way soo fool dhaqataa markay meesha dhex timaada inantii aragtana way oydaa way noqotaa inantii saaxiibada bay yeedho mise ku tiri wax samaysaa iga kaxee meesha ma fadhiyi karaya wadnaha xanuunaya markasta xanuunaysa inantii soo kaxaysa gaari bay soo raaceen gaarigii iyagoo dhexda maraya buu xumaada ma gaarigii la soo saaray xumaada inankii markaa gaarigooda ka degay markaasuu dhowr qof uu gawaadhi buu gacmo u taagay gaari buu istaajiyey gaarigan waxa wata ina ka sheekada markaa iga sheekeynaya oo iyadana noqonaya markaa jacaylkeedii hore dabadeetana waxa dhacday gaarigiiba uu soo saaray inantani nimankan waxay ku wada hadlayaan way iskarteen namadii waaranaa qaadiyo xaafadii geeniye iska ilow inantanna warkaaba ma hayso xagga hore soo fadhiisatay cabbaar markay wada socdeen ayuu sheekayay walaal adigu inanta ilaa maanta waad foorartaa walaal maxaa kugu dhacay codkii waa ku duulay way yaabtay malaa hebel maaha saasun bay waagtay war hebel war iska waran dabadeetana wuxuu yidhi balabalkiiyo dhibaataday martay bay iga sheekaysay dabadeetana markay bahashii halkaa marayso ayuu wuxuu igu yidhi qalbiga waxaan iska idhi allow yaa aniga kuu sheega dabadeetana halkaa markuu marayo baan anigu erayadaa u tiriyey dunidu waa gelin bacaynoo waataan dabadaan nastee rabbigu nabisimaal degdega ii furay farxadaan damayn mar baa dawo ii ahayd ha yeeshee diiqadii waataan ka dugsaday jacayl shalay dadkii inoogaa ayaa darsay caashaqoo inaan daacad haa qiree adigu soo maa dayicin doraad sidaan kuu ahaa adigu maa dareensanayn doraad sidaan kuu ahaa adigu maa dareensanayn maantana darajiyo wanaag ku gaadh samir iyo dulqaad haddaad diidana ogow duruusta nafsiga adaa diiwaan uga dhigay xasuus haddaad samir qaadan weydo oo noloshii dee waa soo idlaatay haddaad samir qaadan weydo adaa duruus uga dhigay nafsiga dee diiwaanadaa uga dhigay intaa markaan ayaa intaasaan aniguna maasadii kaga darsada hadalkii wuxuu gu yidhi inantii waan dhigay markaa wuxuu ii sheegay waa halkan maantana haddaad darajiyo wanaag dee aad doonayso inaad wax ku gaadho waa inaad samir iyo dulqaad qaadataa haddaad taa diidana dee adaa diiwaan ka dhigtay nafsigan adaa dhigtay dabadeetana wuxuu gu yidhi inantii gurigeedii baan geeyey waan u dejiyey waan u caqli celiyey waxaan ku yidhi dee maanta waa ninkaagii hadduu 100 dumar xataa kaa daba keenay ama dee kaaba horreeyeenbe dee iminkana sidaad ula dabaalan karayso ula dabaalo waxaan weydiiyey waxaan ku yidhi in yaroo wanaagi ma kuugu harayo wuxuu yidhi niyow qofku waana xaqiiqde wuxuu yidhi qofku hadduu in yar ugu yaraan kuu teella dhigto ayuu wanaag kuugu hari lahaa iminka kuwa wanaagsan markay naga tagaan
si kastoo ay qalbiyadeena ay u kala fog yihiin waxaan qirnaa wanaagooda laakiin haddii uu qof ina bahdilay ixtiraam badan aan siin jirin uu naga tago magaca isaga la yiraahdo ayuu ka xanaaqayna iskida magacii qofkii markaa la oranayay ayuu haduu qof kale ku maqlo ayuu qof kale hadii xataa hebelka saa la yiraahdo uu ka xanaaqaya waa macnaha saameynta ay leeyihiin marka carabtu waxay yiraahdaan war wanaaga yar adayalsanina waayo wanaaguba waa dooxiye isu tagtagay kaasaa dee dooxiye noqda وهاك قصadaas ahayd anaga iyo daawadayaashii iyo maxaan dhahdaaye dadkii qisooyinka iyaga laftooda meel la fadhiyay waxa filayaa qisadaas iyo maasadaad ka samaysayba inay iyaga laftooda dawo u noqon doonto طبعا laakiin raxma wali baan kugu daray dadku imika wada dhakhtar bay yaala baad soronaysa hay dhakhtarkii Cumar Dhuula la wada yaala way adiga dhakhtarka wali ma gaadhay qaliilo bal dhakhtarkaas in badan baa la sheegay adoo in badan iyaag fadhiyayna waxaad igu tiri qisooyin badan baad wax ka samayso tan imika ugu dambeysay tahay qisooyin kalena waan maqlay marka dadku waxa ku wada oranayaan anigu waxaan ogaaday markii qisooyinkan warbaahinta mariyay qof kasta wuxuu ku oranayaa taa mid ka daran baan hayaa mid bay markaa baabiinaysa ka daran maalin dhaweyd midda la sheegayo inan arooskii ninkeeda hadiyad geysay ninkeeda yaan oranay arooskii dee qofka adduunka ugu jeclayd bay hadiyad geysay arooskiisa waay dee waniga koori ayaalo qalbiyada la soo dhawo wax la iskeenaya ma jirtay waa hagaag qisooyinku waa badan yihiin